أنت لعب. بسم الله الرحمن الرحيم. كان وحويان و فريبل ريسيستر أما ريوستات كيويان ريوستات كاني وحاو عبرايا وحاو حديدايا ريسيستان كا مركا ماكسيمم كيسو هالكامك وحويان و 5.5 مركو ويريان وحويان غنحي و 2.3 ويان أوم وي أن marka dhankana waxa weeyaan waa dhanki positive ka ee rheostat ka dhankana waa dhanki negative ka marka dhanka negative ka waxaan ku xidhiidhinaa xagga dambe ee battery-ga ee negative ka xagga hore ee battery-guna waa kan waa positive weeyaan xagga hore ee battery-gu waa positive marka waxaan ku xidhiidhinaa dhanka positive ka ee marka rheostatka ama variable resistor-ka imika circuit-ku way xireysan tahay laakiin variable resistor-ka resistor-ka ayaa uu maraya halkii ugu sareysay ee 5.5 ka ahaa marka dabka meesha maraya inta waa uu shidi kar waayay marka macni group-ka marka dabadeed imika hadii aynu resistor-ka yareyno waxa dhacaya marka group-ku marka maxay inuu baxo markasta oo resistance-ku yaraado waxa kordhiya current-ka meesha maraya ayaa kordhiya current-ka markasta oo resistance-ku yaraado current-ka meesha maraya uu kordhiya group-kuna uu cadaanaya brightness-kiisu balse marka egg waxa aan kordhinaya resistance-ka marka waa uu naaqusmaya usina qosmaya variable resistor-ka waxyaabaha loo isticmaalo waxa kamid ah in laambadahan oo kale lagu naaqusi karo lagu dalici karo volume-ka radio kale waxa weeyday isagana in lagu dalay inuu dalacada volume-ka radio kale ama naaqusadiisu waxay ku shaqeynayaan sidan oo kale ay u shaqeynayaan aan wakaa